حاكم فيدرالي اه او كسجن قبل كفرجيني دل كاسي مرايكن كايا ديدي ان ديب لوغو لابتو حكم حبسي داينا او لغو حكومنين صوماليا او لغو هلي لابد يكون ايو التبانكي ان او ويري مركب اي ليهين عيدة مدى بادة اي مرايكن كا او كسجن حيبا افريكا حاكم كايا جمعيهي كسو ساري مغالة دا نارفولك قوان كا او كد ديدي شاقة شادا محمد عبد الجامع اي ان حكم كاسي لغن نغضي ساقونا الشاقة ان قرينة ديسا آني كشاقين سيدي للربي محمد عبد الجامع اي لغو حكم حبسي داين سند كي لابد يكون اللحية التبانكا isagoo lagu helay burcad badeednimo sanadkii hore ayuu dib u furay doodiisi isagoona sheegay in qareenadiisa ay ku guul dareystay inay fahmaan shuruudaha ay xaqiiq ahaan loo soo bandhigay qawaaniinta u taala dambiyada burcad badeednimada ayna ku guul dareysteen doodii xeerbeegtida waxa kale oo ku dooday in qareenadiisa ay ku guul dareysteen inay gacan ku siiyaan faahfaahinta codsigiisa ayna ku guuleysan waayeen inay ka xajoodaan ama ay sharaxaan codsigiisa xaakimka ayaa sheegay in maxkamadda diiwaanka maxkamadda uusan wax taageero siinayn sheegashada jaamac waxayna u muujisay in qareenada u doodaya ay soo jeedisay in codsiga 25 sano xarig ah in lagu xukumo xaakimka ayaa xusay in jaamac uu caddeystay in aanu doonin in uu markhaati kaco dadkii dembiga kula jiray taas oo shuruud u ahayd codsigiisa maxkamadda ayaa sheegtay in hayso diiwaan gelinta in ninkaas iyo rag la socday ay u soo dhawaadeen markab Mareykanka uu leeyahay oo la yiraahdo US Ashland bishii April 2019 kaas oo marayay gacanka cadan ayna rasaas ku fureen iyagoo adeegsanaya qoryaha AK-47 kadibna ciidanka Mareykanka saarnaa ay rasaas isaga celiyeen ilaa markii dambe la soo qabtay raggii burcad badeedka ahaa.